runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay halkan ay maanta noo marayso arrimihii galmudug ka socday oo uu joogay muddada 40 maalmood ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdiga uu hoggaaminahayay. Sida wasiiradu sheegeen, wax badan baa noo hirgalay, waxaa ka dhimana inanoo dhammaystirmaan. Yaan ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala sida ugu wanaagga badan. Waxaad ogtihiin waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid ah ciidamadii galmudug ee halkan joogay iyo degmooyinka kala gedisan in lagu daray ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda ay yihiin ciidamo federaal ah shaqaynaya, la isku duway ay ka shaqeeyeen wasiirka amniga federaalka Soomaaliya iyo wasiirka galmudug amniga u qaabilsan isaguna. Aad iyo aadan ugu mahadcelinaynaa sida arrinta ay isaga xilsaareen oo baahidii loo qabay ay u dabooleen. Aadan ugu mahadcelinaynaa in inta la isku daro ciidamo federaal iyagoo ah lagu wareejiyo amnigii oo maanta gacanta ay ku hayaan caasimadii galmudug iyo intii hoos imaanayso dhan, amnigiina oo aad iyo aad u sugan yahay. Wasiirka amniga sida uu hadda idiin sheegay layskuna hadlay karo cid kasta oo ka tirsan galmudug, cid kasta oo dadka gacan siiya ama hay-ada ha noqoto ama inta ku faraxsan oo dhan ha noqotee, gogoshii ay u taallo ayna u goglan tahay, ayna u diyaar tahay caasimaddu in iyo dadkeeda ahlkeeda oo galmudug ah inay soo dhaweeyaan, gacmo furan ku soo dhaweeyaan, nabad ku soo dhaweeyaan, waxay ku naaloodaan ay meeshaas ka aasaastaan. Ciidamadii sharafta lahaa ee arrinka loo igmaday waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu la garab galo. Horana waa ogtihiino meelaha Soomaaliya ugu amniga badan bay ahayd halkani. Haddeer ciidamadii sugi jiray iyo ciidamadii federaalka iyo ayagkiio la ciidameeyey oo la qarameeyey mar hadday gacanta ku dhigeen waa adkayn, haddana adkayn, haddana adkayn lasii adkeeyey. Waxay muujinaysaa in la ysku hadlayn karo oo ay ka marqaati yihiin dowladda federaalka iyo maamulka galmudugba in gogoshii meel nabad ah la dhigay ummaddiina loogu yeerayo ayna aayahooda uga tashadaan. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gacmo furan inay ku gaaraan. Rajaynaynaa sida wasiirku uu sheegana mas-uuliyaddii hadda ciidamada federaalka la ysku daray ayaa qaadaya, wasiirka amniga ayaana u fadhiya, federaalka ayaa u fadhiya. Waxaana rajaynaynaa inay ku guulaystaan, annaguna wax kasta inooga baahdaanba garabkoodaan taagannahay. Waxaa mar haddii lagu wareejiyo mas-uuliyaddii, waxaan rajaynaynaa ciidamo kaleoo ajnabiya iyo waxaas inaan loo baahnayn ayaan rajaynaynaa. Oo markaas yacni amnigii waa loo baahan yahay, haddii loo baahan yahay haddeera meesha laga sheegi lahaa. Marka waanaan idiin sheegaynba, waayo baahidii waa la daboolay. Dowladda federaalkana marqaatiya ka taa, annaguna marqaatiyan kana, guduguna marqaatiyuu ka yahay. Marka aad iyo aad xagga amniga waa sidaas, xagga ciidamka la ysku dara waa sidaas. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gacmo furanaan rajaynaynaa guddiga yacni dib u heshiisiinta waa u mahadcelinaynaa dadaalka dheeraadka ay sameeyeen iyo juhdiga ay bixinayaan. Aadan ugu mahadcelinaynaa, aad iyo aadan ugu mahadcelinaynaa. Waa inay halkooda ka sii wadaan, taaba taaba lagu gaaraa tillaabadooda sida ay u qaadeen waa uga mahadcelinaynaa. Haddana inay yacni wax alla wixii caqabadaha ka hor yimaada inay dulqaad sameeyaan ilaa ay ka gaaraan darajada yoolka ay ka gaaraan. Xildhibaanada heer deegaan oo halka fadhiya iyakuna oo ka gacan siinahaya arrimaha doorashada ama dib u heshiisiinta iyakana waa u mahadcelinaynaa. Runtii gacmo wada jiray wax ku gooyaan, haddii geesaha laga wada galo markaas ayaan goolka godka ku ridaynaa haddii aan laydno. Haddii laakiin qolo yacni ay geeska istaagto xoogaa
waxaad moodaa mathalan ama si kale ay u shaqeeyaan waxaad moodaa xoogaa dhib inuu noqonayso isku si inaan u shaqeynaa isu dardaarmaynaa sidii galmudug hore ugu socon lahayd ay guul u gaari lahayd gacmo u furan yacni ummadda loogu soo dhoweyn lahaa taasna kulligeen naftayda iyo tiinaba waa ku boorinaynaa runtii waxaan maamulka galmudug oo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo ay joogaan iyakanama waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida ay dowladda federaalka u soo dhoweeyeen u garab siiyeen u garab taagan yihiin iyadana waa ku soo dhoweynayna waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee loogu talagalay amniga inay sugaan maahane waxalla waxa ciidan oo kale in bannaanka laga geeyey caasimadda in laga baxsho oo ciidamada kaleeto oo ku sugan iyadana sidaas waa lagu ballamay biidhnillaahi alkariim waayo ciidamo gaar ah oo federaalkii ah oo wasiirada ay ka shaqeeyeen ayaa lagu wareejiyey marka wixii ciidama oo kale caasimadda iyo bannaanka laga geynaya iyakana haddii alla yidhaahdo si amnigu oo sidaa loogu talagalo u shaqeeyo